inta badan warbaahinta caalamka iyo waliba warbaahinta gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay baahinayeen macluumaad ku saabsan xiriirka si xoogeysanaya u dhaxaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba dawladda Qatar. Xiriirkaas oo ku saabsan in Qatar markan ay maalgelinayso dawladda federaalka Soomaaliya kuna bixinayso lacag malaayiin dollar sida dawladda federaalka gaar ahaan waliba xubnaha hadda ee xafiiska mashaqada haya sida markaa ku soo laaban lahayeen. Waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in Fahad Yasiin oo talaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo waliba madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waliba wasaare qeyr ee ka shaqeynayaan sidii Muqdisho u keenay lahayd Ameerika waddankaasi Qatar, kaasoo la filayo in Muqdisho ay keenan si uu madaxda qaranka kulmo halka kula qaato, sidoo kale uu booqdo safaaradda Qatar ee Soomaaliya ku leedahay. Xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya ayaa ah mid markii loo eego labada sano ugu dambeeyay aad u xoogeysanay kadib markii Soomaaliya ay u go'day dhanka ay Qatar kadib khilaafkii wadamada qaliijka soo kala dhex galay, taas oo ugu dambeeyay Soomaaliya ay la safatay Qatar. Xiriirka fiican ee dawladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in sabab u noqoto imaanshaha Ameerika Qatar ee Soomaaliya soo gaara. Qatar waxaa la sheegaa in dawladda federaalka ay ku taageerto malaayiin dollar kuwaas oo ay ku bixinayso xaaladda dalka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dawladda Soomaaliya ay kaga faa'iideysanayso dagaalka maamul goboleedyada iyo waliba xubnaha mucaaradka dhaqaalaha in la'aanta ay ka helayso waddankaasi Qatar. Xogtaan helna sidoo kale waxay sheegeen xiriirka fiican ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayna la qorsheynayo dhamaadka sanadkan in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo asna saaxiib u ah xukuumadda nabad iyo nolol. Masar Erdogan ayaa lagu xasuustaa iyadoo xaaladda dalka sidaan ay ka sii xun tahay xilligii madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed oo booqasho lama filaan ah ku yimid magaalada Muqdisho. Dawladda Xasan Sheekh Cabdi mar soo gaaray isla hadda marka la soo gaaray magaalada Muqdisho xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar saddex mar afraad ayaa la filayaa in booqasho kale ku yimaado madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan dhamaadka sanadkan bisha December, sida ila xogaalaha iyo liba maamulka Villa Somalia ay noo sheegeen. Dawladda federaalka ayaa hadda dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa dalalka Qatar iyo Turkiga, waana labada dal ee sida saaxiib dhowlaha dawladda federaalka si weyn u taageera. Ameerika Qatar iyo waliba hoggaamiyaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaana dawladdu ka shaqeynaysaa in dhamaadka sanadkan la keeno magaalada Muqdisho si halkaana madaxda dawladdu ay kula kulmaan. Qatar ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa dhinacyo badan oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed, dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay tahay isha ugu muhiimsan ee dawladdu ay malaayiin dollar ay ka hesho. Sidoo kale Qatar waxaa la sheegaa inay bixiso budgetka qayb ka mid ah miisaaniyadda dawladda ay ku shaqeyso. Turkiga ayaa sidaas oo kale qayb ka ah Soomaaliya waxa uu Turkigu ka taageeraa dhinacyo badan arrimaha bini'aadnimada, sidoo kale tababarada ciidanka iyo dhaqaalaha dawladda federaalka uu ka helo Turkigu. Turkiga ayaa Muqdisho waxa uu ka hirgeliyay xerada ugu weyn ee tababar ee lagu tababar hadda ciidanka dawladda Soomaaliya ee ka soo baxaan ciidamada la yiraahdo Gorgor iyo waliba ciidamo kale oo harab cad la yiraahdo booliska ka tirsan iyo ciidamo sida gaarka u tababaran. Dhammaan waxaa lagu tababaraa xerada Turkiga. Macallimiin war u dhashay waddanka Turkiga ayaan joogay xeradaas, waxaa la sheegaa in dhaqaale badan ay ku baxdo bishii. Sidoo kale Turkiga ayaa qayb ka qaata miisaaniyadda dawladda ay ku shaqeyso ee qayb ay ka bixiyaan. Turkigu waxa uu ku jiraa wadamada sida weyn u taageersan dawladda federaalka ee garab istaagay.